puntland ayaa qoraal ka soo saartay gudiga dib u heshiisiinta dawladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland. War qoraalaha oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa lagu yiri dawladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay had iyo jeer u taagan tahay soo dhoweynaysa midnimada iyo dadaalada dhismaha dawladnimo iyadoona la marayo sida uu qabo dastuurka ku meel gaarka ah ee dawladda federaalka ah. Haddaba dawladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay qaadacday magacaabida matalayaasha wadahadalada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland. Puntland waxay caddaynaysaa in hanaanka loo maray magacaabista matalayaasha aysan waafaqsanayn dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya, lana xareer maray qodobkiisa 53aad farqadiisa 2aad oo u dhigan sidan: marka ay wadaxaajoodyadu si gaar ah u saameeyaan danaha khuseeya dowlad goboleedyada, xukuumadda federaalkuna ay ergada wadaxaajoodyada gelayso waxaa kaabaya wakiilo ka socda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dowladda Puntland horey bay u caddaysay mowqifkeeda ku aadan wadahadallada maamulka Soomaaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo ah in qadiyadaasi ay si gaar ah u taabanayso dowladda Puntland iyo maamulka Soomaaliland. Haddaba si looga gaaro wadahadallada xal waara oo miro dhala, waa in dowladda Puntland ay qayb mugle ka qaadataa dadaallada iyo wadahadallada lagu baadin goobayo xal u helista qadiyadda Puntland iyo Soomaaliland. Ugu dambeyn, dowladda Puntland waxay beesha caalamka iyo cid kasta oo danaynaya arrimaha Soomaaliya la socodsiinaysaa in guddiga la magacaabay ay caddayn u tahay in aan la rabin xal iyo wadahadal dhab ah. Wixii ka yimaadana waxaa mas-uuliyadeeda qaadan doonta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri war qoraala oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland.